dadka ku jiray gudaha hoteelka makaal mukarama ee magaalada muqdisho markii uu maanta qaraxu dhacayay waxaa ka mid ahayd fanaanadda weyn ee soomaaliyeed hibe maxamed hibanuura oo muddooyinkan muqdisho ku sugnayd hibanuura ayaa v o eda u sheegtay in qaraxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee ay la kulanto nolosheeda caashe ibraahin aadan caashucuud ayaa hibanuure ka waraysatay qaraxan iyo wixii ay kala kulantay goobta aan joogay waxa ahayd hoteelka maka mukarama oo ay ka jirtay xaflad muxuu ahaayey idaacad mustaqbal redio oo loo samaynayay muxuu ahaayey xafladeedii dhalashadeedii labaad xaflada yaa jooga markaa waxaa joogay dad tiro badan oo aan ka xusi karo cabdirashiid habshiir cabdixaashi cabdilaahi oo ah shaldibaan xalana wiilka mas-uulka ka ah idaacadda waxaa kaloo joogay injineer yariisow waxaa joogay afhayeenka bareed mistarka radwaan waxaa joogay fanaaniintii waaqari oy ka mid yihiin agaasimihii cabdi karinjiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii shaqada muxuu ahaayey barrow waxaad ka warantaa marka hibo horta ma markii kuugu horreysay ee goob qarax uu ka dhacayo aad joogtaa sidaadaba haa markii ugu horreysay marka bal waxaad ka warantaa markaad maqashay qaraxii inuu dhacay isla markaana aad ogaatay qaraxa inuu ka dhacay goobtii aad joogtay bal dareenkaaga siduu noqday iyo waxa madaxaaga ku soo dhacay maadaama aad waddan weyn aad ka tagtay waddankaas oo waddankaaga iyo muddo dheer aad ka maqneydna aad hadda joogto bal ka waran waxa madaxaaga markii ku soo dhacay run ahaantii hadda muddo saddex bilood aan joogay markaas sida lagaagaga sheekaynayo lagaagaga sheekaynayo aadi bay kula noqonayaan waxaan haddana dad 250 qof ba gaara ayaa joogay qof naxsan balan ka waayay qiyaastay xitaa yaqaanaan maya wa halkaa iyo halkaas markaan soo baxnayna sidii bay u dhacday argagixiisaba iyaga ma hayso wax laysaga bartay bay noqotay laakiin adiga maxaad dareentay anigu markii ugu horreysa waan naxayo kikikikik weyn baan maqlo markataani bismillaahi raxmaan raxiim hanixin baaba laygu yihi markiiba intii oo dhan bay gu tiri ba aadi waxaan garanaynaa sesaka waxay yidhahdeen wax weyn maa waa wax yaro ay uga jeedaan bay yidhahdeen inay dadka kaga naxiyaan anigii baaba lay wadayiya hanixin hanixin waan la naqaanaayo waxay doonayaan bay igu yidhahdeen waxbaa dhacay bay doonayaan marka kolleyba sida dabeecadda u ah haddii uu meel qarax ka dhaco ama rasaasi ay yarto dadka dareenkooda oo dhan wuu soo jeestaa marka maadaama meesha qaraxa uu ka dhacayna ay ahayd hoteelkii xafladdu ay ka dhacaysay meeshii gawaarida la dhiganayay ee baakinka ah maadaama ay ahayd goobtii qaraxa uu ka dhacay ma fiirisay ama ma gaartay haa markaan degnay baan fiiriyey gaarigu ahaa meesha la dhigay waan cidma saarray sidaan arkay waxay igu yidhahdeen waxaas waa caadi hanixin marka gaarigii siduu u ekaaday gaarigii siduu noqday gaarigii qaraxay gaarigii horta u burburay ku yaroo ku xigayna uu burburay marka zoonka uu qaraxaasi ka dhacay oo ama gawaarida ay yiileen wax dada oo dhaawaca ma ku aragta adiga oo ay wax ka soo gaareen may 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 haba yaraateen imise meesha waxaan ku joognay ilaa 250 qof marka qaraxa marka aad maqasheen iyo xilliga aad tagtay qiyaas ahaan imisaa udhexaysay 10 daqiiqo waa gartay waxaad iga warantaa marka dadkii meesha joogay xafladda joogay ma jiraa inta badan marka uu qarax noocaas uu dhaco waxaa dhaca waxyaaba la yidhaahdo firir ka soo baxa xabadahaasi oo soo fanfaniina ama waxyaaba meelaha ka soo fuqfuqa wax yari nama soo gaarin keliya qiiq baa noo soo galay waa gartay marka xafladdii qaraxa dartii bay u joogsatay mise waqtigeedii baaba dhammaaday maya iyadoo dhammaadsan iska sheekaysanayno ayaa iyo dhacay waa gartay marka bal hadda maanta waxay ku tahay khibrad ah in aad meel qarax ka dhacay aad joogtay maxaa dadka ku dhegaysanaya u sheegi lahayd meeldaan joogay qarax ka dhacay laakiin dadka jooga oo dhan baa xarfaan ahaa oo qaraxyo hore joogay oo yaqaana xataa quwadday kala yaqaanaan markaan anigu naxay ila maxaa dhahay ila maxaa dhahay waxay igu yidhahdeen waa joognaa baa la yidhaha waa joognaa inkastoo sida aad sheegaysa lagu dhiiro geliyo waxbaha ka soo qaadin lagu yiri magaalada muqdishona waad joogtaa muddana waad joogtay cabsi ma ku gashay ah in magaalada aan la sii joogi karin mise waxay ku gelisay khibraddaadii ood sii korortay oo ah inaad tanna usoo joogtay maya khibraddaydii oo sii korodhay talabaadna dadkani waa dad islaama aniguna qof islaamaan ahay waxay markay sheekaynayaan qof walba ku oranayaa maalintaada maalin ahay dhiman mayse waa xaqiiqna taasi inteenna ay noo sheegtay qofka maalintiisu unbu dhimanaya taasi waxay ahayd hibe maxamed hibanuura fanaanadda soomaaliyeed ee caanka oo khadka taleefanka magaalada muqdisho ugu waramaysay caashe ibraahin oo washington joogta.